Gudiga Olympicada Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen shir sanadeedka 2014ka. Shir sanadeedkan way ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxa warbixino kala duwan looga dhageystay mas'uuliyiinta goos oo uu ka mid ahaa xukeeye Duran Faarax oo isagu sharaxaad dheer ka bixiyay muddada halka sano ah iyo wixii gudaha iyo dibadda uga qabsomay Gudiga Olympicada iyo hay'adda ugu sareysa ee isboortiga dalka. Sidoo kale gudoomiyaha goos Cabdullaahi Traabi ayaa hadal dheer ka jeediyay goobta uu kulanka ka socday, waxaana uu sharaxay qaab dhismeedka goos iyo weliba wada shaqaynta xubnaha gudiga fulinta ee zoonka ay goos u wakiilatay gobollada dalka intooda badan. Waxaana uu halkaas ka sheegay in dhowaan uu shaqayn doono xarun goos ay leedahay oo soo gabagabowday dhismeheeda. Halkan waxaan isugu yimid xubnihii kongareska ama shirsanadeedka ka qayb galay ee Gudiga Olympicada Soomaaliyeed, kuwaas oo ah kuwii sanad ka hor 3-4 January 2019 gudiga fulinta ku doortay magaalada Muqdisho. Gudigaas fulinta oo maanta soo bandhigayay waxyaabihii ay qabteen u qabsoomay soo bandhigay halkan ku dhacday in laga dhageysto lagana siiyo waxaa lagu hayay rabood ay koreen looga jawaabo loo ansixiyay inay proposalka dambe ay soo qabteen 2014 ku shaqaynayaan. Dhacdadaas ayaa maanta ama eventigaas isugu yimid runtiina waa si guula ayuu ku dhamaaday oo kusoo gabgabobay oo saraxadle oo adig walba su-aashiisa doodiisa ka jeedinayo. Waan rajaynaa insha allahu sanadkan in ilaahay bashkur barwaaqo iyo nabadgelin noogu bilaa noogu dhameeyo sanadkan sanadkiisa. Waxaan rajaynaa inaan guul gaadno, nabad helno iyo caafimaad inaan siiyo dhammaan bahda saxaafadda iyo bahda kala duwan ee sportiga gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay aambalyo sanad cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada sportiga la socda wiya horumara wiya gaabisana daliilada waa gaabiseen diyaarownaha meel wixii daliila wiya kale oo meel ugu taakuleen wiba cabinayna diyaarownahay meel xiran maaha waa meel furan. Marka soo dhawaada baada mabaasadiin. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee agaasinka isboortiga ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in kulankan ay ka soo qayb galaan dhammaan mas-uuliyiinta goos. Waxaana uu si weyn u ammaanay Gudiga Olympicada Soomaaliyeed isagoo sheegay in howl badan ay soo qabteen. Yani xeeradu inay u gartaan, isboortigu inay badan ay u gartaan, qaranka iyo dowladdu inay u garto, wasaaraddu inay u garto inay yihiin dadka sida calanka Soomaaliyeed. Meel walba ay joogaan, haddii shir looga qayb galayaan, waxay ku socdaan qaranka Soomaaliyeed. Haddii ciyaar abaabulayaan, waxay ku abaabulayaan qaranka Soomaaliyeed. Haddii ciyaar looga qayb galayaan, qaranka Soomaaliyeed uga qayb galaan. Saas daraaddeed, horta dhammaanteen waxaa loo baahan yahay in oo aan yacni garabkaas ay mudan yihiin, waxay mudan yihiin garab in la siiyo, in la kabo ay mudan yihiin, yacni maadaama ay yihiin flagship carriers. Saas daraaddeed, waxaan jeclahay markaa oo xitaa dowladdeena Soomaaliyeed aan loola hadlayo aan ku guuraabinayaa in maxaan ku dhahdaa inkasto yacni garab yar la soo siiyey, laakiin in la kordhiyo. Bilmathal hadaan ka soo qaadno wasaaradda horumarinta adeega bulshada, gaar ahaan wasaaradda sportiga, qaybta sportiga, Gudiga Olympicada qaranka sanadkan soo dhaaf waxay siisay xafiisyo ay ku shaqeystaan oo ay ilaa maanta ay degan yihiin ay ku shaqeeyaan. Wasaaradda waxay siisay Gudiga Olympicada Soomaaliyeed dhul ay dhistaan oo ay ka dhistaan xarun permanent ah, joogto ah, Gudiga Olympicada Soomaaliyeed.